ساكن يا هيادي ايه شيك معان ايه waxaan haysanay aftirtir meed kaan u gaarsada seen runida dogola sab wiilir waxaan inta salaam lugu kareen baan daray askigi baad ma shaqarka u saaray warka xume waxa weeyaan in qalitaan kul cag yahay hadana tii saas tahay saaxib habeen hurda laanigu ma leh uu bisaw taa gaban qaata ina wada jir dibaato walba Somebody may end you fay. You are in you fay. Haribas a churcher. Oh, you're the last you go for your boom. That's true, girl. Go him, okay. I acted. Why, Dandalin, thou? Dandalin, you look at the two name, Gaula Boal and Dana, the Warlena, Manaduma, Ida Sambir, and the Say I'm